gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Barbara Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo maanta warbaahintu isagoo ku sugan gudaha dawladda hoose ay wax ka weydiisay hawlgallada min ah oo maalmihii u dambeeyay ay shaqaalaha dawladda hoose ay ka wadeen suuqyada magaalada Barbara. Hawlgalladaasi oo saameyn xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ku keentay dadka danyarta ah iyo dabaqada hoose ee ka xoogsan jirtay meheradahaasi laamiga u dhow, Sugumaayir Ciidin sheegay inuu taakulayn dhaqaale ka geysan doono walow aanu carabaabin xadiga iyo qaabka uu u kabi doono dadkaasi danyarta iyagu ku barakacay hawlgalladaasi ay dawladda hoose kor ugu qaadayso dhinaca bilicda magaalo xeebeedda Barbara. Waxaana Maayir Ciidin oo ka jawaabaya su'aalaha warbaahintu ka weydiisay hawlgalladaasi duminta hadalladiisi ka mid ahaa: maamulka degmadu oo anigu aan fulinta ku hoggaamin waxaanu qaadanay istaraatiijiyad oranaysa magaaladeenna inay horta magaalada kale ka duwanaato, hadday tahay nolol iyo hadday ay tahay qurux iyo hadday tahay waxaan habeen iyo maalin ka shaqeynaa qofka reer Barbara ah adeegyadiisa aasaasiga ah baan ka shaqeynaa, noloshiisa inuu ubadkiisu caafimaad helo, inuu ubadkiisu waxbarasho helo, inuu ubadkiisu shaqo abuur helo, inuu ubadkiisu cilmi iyo aqoon helo. Waxaa iska hor imanaya quruxdii magaalada iyo duruuftii dayarta qayb ka mid ah. Marka dadka dayarta ah ee ku shaqeysanaya degmada Barbara gudaheeda, horta ma wixii iyagu ay deelqaaf iyo xadhaaf ay la yimaadeen, mise dhibaato kale oo anagu aanu hayno iyo culays aanu ku hayno, waxay deelqaafkii sameeyeen un baan leenahay si ay magaaladeena ugu qurux badnaato, adiguna meheradaada kugu wanaagsanaato, gurigan dhisan ee kharaabada isu bedelay ee wajahadiisa ah sandaqada ka dhistay sandaqada ka qaadaa leenahay. Muwaadigu waxa u kiraysan horta gurigan u dhabarka ku hayo guriyahan inaga kharaabay. Gurigu wuxuu inaga doonayaa istanbar, wuxuu inaga doonayaa rinji, wuxuu inaga doonayaa geed hortiisa lagu beero, bidic bii inaga doonayaa, iyo businesskaaga shaqadaas waafaqdaa. Barbara maantada lama degina, weligeed baa lagu noolaa, weligeed baa saasaa guryaha lagu noolaa. Qodob labaad baa soo raacaya. Qodobka koowaad waa dadka guryaha iyo dhismayaasha dhabarka ku haya ee aamin waayay guriga gudihiisa. Ilaahay subxaana watacaala qofka meesha doona ku risiqaa, hadduu bannaanka u baxay, hadduu halkan laamiga soo ursadaba, risqiisu meeshuu yaallan buu yaallaa. Halkaa waxaan leenahay waa laba qaybood: qayb guriga u kiraysan, qaybna guryaha ma kiraysana. Qaybta guriga u kiraysan waxaan leenahay gurigaaga ku kiraysan imaaso dib u gal. Waxaana ku ogolnahay structureka dawladda hoose waxay ogoshahay 2 mitir oo qorshaha magaalada waafaqsan, oo dawladda hoose ku dhigto, oo barandaha oo furan oo shuruudo leh. Wixii ka hor yimaada mar walba la duminaya. Qoliyaha kale ee gacanta ku dhacday aanu ku celinaynaa, ka deynmayna, waan sii wadayna. Sababta aan ku wadayna waxa weeye caafimaad darro ayaad ku haysaa bulshada, waxaad fadhiisataa bannaan, waxaad ku haysataa meherad god ma laha oo bilaacad ma laha oo suuli ma laha oo biyahan halkana ka daadsa hortayda ku shubaysa oo madad wax yeelanaysa. Waxaan la dagaalamaynaa kala dagaalanaa duqsiga, waxaanu kala dagaalanaa kaneecada, waxaanu kala dagaalanaa wax ka soorsana cudur bay ku keenayaan bulshada. Danyarta ku waxyeelowda ee camal aani kaga timaado waan naqaanaa dadkayga inaanu la taakuleyno oo la tabantaabino oo wixaan la qaban karaynaba aanu garab ku siino, ama aan la baydhino meheradiisii si noloshiisa u sii wato, meel geyno, meesha ku habboon la geyno, oon gacan siino, iyo inaan shaqo kale oba la baadi doono oo tanu maanta uu kaba gudbi waaye inuu noloshiisa si kale u bedelaba. Waxaana duminana waanu naqaanaa. Su'aashaada waan kaga jawaabayaa. Horta marka hore dawladda hoose waa structure inaan dowladeed oo dhisan. Qofka muwaadinka madaxa qarsashi sac kama siino horta annagu. Waxaanu siinaa warbaahinta aanu kala hadalnaa, waxaanu siinaa waqti ku filan, waxaa mikrofoonka la dulmaraa. Marka intaasoo dhammaato waa la calaamadiyaa. Intaasoo marka diido horta waa amardiinta taas. Waa kow.
talabada digu celiso anaga 200 guri 300 guri leeyna dadkaagu ma ogol yahay inuu banaanka u baxo halka uu tago ma ogola laamiga tayirkiisu ogol yahay oo yaqaan risqoon yaalo ah ahmed saeed maxamed horyaal tv magaalada barbara